إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. حالات المغالاة مقدشو عيا ساكا آدي آد وكعصن يدون للسوشي غيو إن دباتي حوغن إيسو غارتي دادك الشعب كا غارهان قرحي ساكا كدعاي إكس كونترو أبقوي قرحاني عيا وحو شبها ولايسكا ولها يدباتي وسو غارسي دادك قرحي دي وويناء المغالاة سي كدعاي غارهان قرحي صوبي لكن وسنقاري نين قرحي صوبي أكولي لكن ويري هاي قدوميا قولك بنادر أهنا دوق المغالاة مقدشو أيا سو غاري قوبتا gudoomiyaha ayaa sheegay in dad badan oo ila isaga shameeyay ay dhaawac yihiin haatan oo indhihiisa ku arkay sidoo kalena wuxuu sheegay in gudoomiyuhu uu ahaa gaari isqarxay gaari xamuul ah wuxuu kaloo sheegay in arday badan ee jaamacadda banaadir ay ugu badan yihiin dadka ay wax soo gaareen dhimashadan wuxuu ku sheegay tiro aadi aad u fara badan oo aan la qiyaasi karin isbitaalada magaalada muqdisho ayaa aadi aad loo buux dhaafiyey dhegeystayaal iyo daawadayaal dadka soomaaliyeed hooyooyinkii waalidiinta caruurtooda iyo sidoo kale iyo dadka meeshaasi ku geeriyooday oo ah meel aadi aad u mashquul badan ahna meesha ku xirta laba gobol oo soomaaliya ka mid ah ayna degan yihiin deegaankaasi dad aadi aad u fara badan usoo shaqo taga magaalada muqdisho qaarna u shaqo tagaan gobolkaasi shabeellada hoose magaalada muqdisho saakay waxay u tahay maalin madow waxay la mid tahay maalmihii madowaa ee xusuusta fiicneen ee soo maray magaaladaasi goobta waxaa soo gaaray dad badan oo mas-uuliyiina ugu horreeya gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqo magaalada muqdisho sida sawirada idinka muuqata xaalkuna saakay ma fiicno dadweynaha soomaaliyeed ee nabda daawanaya ee ku sugan magaalada muqdisho waxaan ka codsanaynaa inay tagaan isbitaalada oo dhiiggooda ay u shubaan dadka dhaawaca ah ee dhibaatadu ku habsatay wariye ka tirsan wariyaasha idaacadda wa t v-ga caalamiga universal t v oo xaaladda aad iyo aad ula socday sidoo kalena aad iyo aad u murugaysan wejigiisa ay ka muuqato ayaa inoo sharxaya waxa ka dhacay meeshaasi xaalkuna uu yahay xaal allow sahal ah halkaas aad umasan tahay sida aad ku sheegtay qaybihii hore ee barnaamijkeennaba qarax weyn ayaa saaki ka dhacay isguuska x control afgoye magaalada muqdisho oo ah bar control oo aad u mashquul badan oo wadadan ka timaada dhinacan afar ee ka yimaada wadada ka timaada dhinaca jidka warshadaha ee soo marta wasaaradda gaashaamiga wadadan ka timaada dhinacan xoosh iyo wadadan ka timaada dhinacan afgooyaba gaadiidkii dadka ka yimaadaba meesha kulmisa ay tahay marka xilli aroora oo dadku ay shaqo tegayeen qaarkoodna ay goobahooda waxbarasho u socdeen ayaa qarabku meesha ka dhacay dad badan ayaa ku geeriyooday meeshaasi oo isugu jiray dad arday ah kuwo xogsata ah kuwo shaqooyinkooda u socday marka waxay ahayd nasiibo marka la eego sida ay maanta wax u dhaceen iyadoo qaraxan uu geystay saameyn xoog leh oo la arkayo muuqaalka meesha qofkii tagaa burbur xoog leh iyo uuro madow iyo gaadiid badan oo ku baaba'ay goobta marka waxaa jirta tiro badan oo dad shacab ah oo qaraxan ku geeriyooday kolo ku dhaawacmay welina waxaa la raadinayaa tira koobka guud ee dadku waxyeeladu ay gaartay laakiin tiradu ma yara cabdi casiis marka la eego siday wax u dhaceen iyo goobtu siday ahayd isguuskaas waa taqaanaa waa meelaha ugu mashquulka badan isguusyada ku yaala gobolka banaadir waa meeshii xamar looga sii baxayay dadka soo gelayana ay soo gelayeen wadadaa xiriirisana waxaad ogtahay inay tahay wado muqdisho afgooye wado iyana muddooyin ku dambeeyey deegaanada ku hareeraysan dadku ay aada u camireen oo aada u degeen waxaa dadkii dhaawacmay la geeyey isbitaalada qaarkood waa la aqoonsan laayahay dadka geeriyooday kuwa dhaawacmay isbitaalada la qaarkood dadkoodii ayaa baadi goobaya waxaa la dalbanayaa in dadka dhaawacyada isbitaalada ku jirto lala gaaro dhiig iyo gurmad si xaaladooda loola tacaalo marka warar ay hadda aan raadinayno hubintuna waxay sheegaan in arday saarnaa gaadiid kuwa blka la yiraahdo iyana meesha ay ku basbeeleen waxaa loo sheegay in jaamacadda banaadir ardaydaasi iyo gaadiidkaba ay laheyd gaariga laakiin mas-uuliyiintooda aan la xiriirna weli ma aanan helin in ay telefoonkeena gabaan si aan u helno raadin arrintaasi waase sii baari doonaa haddii arrintu ay tahay arrin saxa iyo haddii ay warkaas uusan weli sal lahayn waxaa kaloo jira oo wararkana soo gaaray ka mid a in gaari saarnaayeen shaqaala turki ah iyana la beegsada qaraxa oo ay meesha waxyeelo ka soo gaartay in wararka hore soo baxaya ayay ka mid yihiin goobta masiibadu ay ka dhacday suxufiyiinta meesha qaarkood hadda waa la kaleeriya waa loo diiday suuniyiinta dowladda ayaa iyana halkaas jooga gudahaan meeshu ma qurux badna saakay tiam ka mid a universal oo meesha tegay waxay noo soo sheegeen in carunka dhiigga meesha yaalla dadka qaar aanay suuragal u ahayn inay meesha sii joogaan marka xaaladda guud cabdi casiis saakay
iyo X controller ku yi waa sidaas wixii kolba nagu soo kordhay dib ayaan soo degistiyaal waxaan idinka xasuusinayaa haddii aad ku nooshahay magaalada Muqdisho oo aad caafimaad qabtid degistiyaal isbitaalka kugu dhow sida isbitaalka Al-Shifa isbitaalka Digfir haatan loo yaqaan Erdogan Medina isbitaalada magaalada Muqdisho kala Suudaan Soomaali Suudaaniisa yardimel isbitaal walba degistiyaal dhaawacyada ayaa la geeyay fadlan waxaan ka codsanaynaa hadii aad tahay qof Soomaali ah dhaba inaad dadkaas u gurmatid walaalaha qurbada haysto qoysaska qurbada haysto dhiig raadinayo dhowr farin ayaa nagu soo dhacday dhiig raadin ah dad badan oo Soomaaliyeed fadlan haddii magaalada Muqdisho ku nooshahay si degdeg ah u gaar isbitaalada oo badbaadi naf Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri qofkii naf badbaadiya wuxuu la mid yahay asagoo dadko dhan badbaadiyay ama nooleeyay degdeg dhegeysta u gaar wixii warar ay kusoo kordhay dhegeystay nala soco insha allah tacaala halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa waa maxamed alfa salaamu allahi calaykum